مدحينها دولة فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود يا مانتي ورقده دنجر النمو حق أغونسيغا وحا وكقودو مي دنجرها ودن كهندية وفردي دون دالك الصومالية وركر وحا مقالدة مقدشان وغسو ديرتي وريها يغا هاني حاج محمد. مدحوينها دولة فدرالك الصومالية مداني حسن شيخ محمود يا ورقبية أخونسيكا سفير نمكا قدو ميمانتا سفير كالصومالية وفرين دونا دالك هنديا كاسو اي دولة دي هنديا وصو مغا عودي دنجير يوغوش فرما ايا مركي وصو غاري مانتا مغالة دا مقدشو وحا وكل ملاقاتي وزير كاريمها ديودة دولة الصومالية يسيدو كلي مدحوينها دالكا كولن كلا وضا دينا عيا وحيا بيه كسو بحي وحا صحافة دو شرحي وزير كاريمه ديبود دولة دو الصومالية مضاني عبد الرحمن دعالة بيلي كإنديا وحا وضا حاسوسان تيين وضا قران إسان لباتاكي سندو تنبيسمو يعني انتي كور ريسي ان علاقات آدي آدي ولي نقن حيا وضا كاس ان اتت بضان او صومالية وحكو صوبرتين وما لحويني نكمدي هاي لباتاكا سندو ايه دوري لباتاكا سندو ديباتا دو وطن كان هايستي haddana wali dad Soomaaliyeed oo taga baa jiri jiray oo wali jooga oo iskuul oo iskuul ka barta haddeedadu waxay tahay baayac mushtariyeen oo si adkaanayo India Yugoosh Farma safiirka cusub ee dawladda India u fannin doona dalka Soomaaliya oo dhankiisa hadlay ayaa ku dheeraaday xiriirka labada dawladood iyo sida loo dabdargelin karo hadda Hani Haaji Maxamed Universal TV Muqdisho maamulka degmada Beled Xawe ee gobolka Gedo iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ka codsadeen howlgalada Amison ay ka fulinayso deegaanadaasi gaar ahaan xagga duqeymaha inay si aad ah uga fiirsato oo aanay waxyeelo la soo gaarin dadka rayidka waxana ay ka codsadeen Amison in bartilmaameedka howlgaladooda ay si weyn uga fiirsadaan warkan waxa buulaha wanaaga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Kariim maamulka degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo iyo odayaasha dhaqanka ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta degmada Balad Xawe waxa ay kaga wada hadleen abaaraha ka jira degmada gaar ahaan deegaanada miyiga ay ka tirsan Balad Xawe iyagoona codsi u jeediyay Amison ku aadan in duqeymaha ay ka geystaan deegaanada miyiga ee hoos yimaada Balad Xawe ay ku ekeeyaan bartilmaameedkooda si aysan dib u soo gaarin dadka reer miyiga iyo xoolahooda gudoomiyaha degmada Balad Xawe Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf Gaanti iyo odayaasha dhaqanka jaaliyadda Soomaalida hay'adaha samafalka dawladda Soomaaliya in gargaar degdeg ah la soo gaaraan bulshada reer miyiga ah ee xoolahoodi ku waayay abaaraha jira iyagoona hadda dadka ay ku dhowdo ay ku dhow yihiin inay u leedaan baad iyo biyo la'aan cusub dadkii abaartu haysay ka qahayaan ari baa le'day anigu hadda dad le'day ma maqlin ari baa le'day diyaarada waxay garaacayaan ceelashii xooluhu ka cabahayeen iyo dawladii sida in muxuu ahaa meelaha cadawgu joogo lala aado hubka lagu ridahayo shabaab hadii la raadinayo anagu dhibaatadaas aan ka hadlayna dadka shacabka inay duqeynta ka deyso hadday cadaw raadsanayso goob uu leeyahay ha bartilmaameysato goobaha cadawgu uu degan yahay laakiin dad shacab ah oo masaakiin oo abaar hayso muxuu ahaayey in muxuu ahaayey la duqeeyo arintaas raali kama noqon karo waan ka soo horjeednaa waxaan ka codsanaynaa arintaas inay ka fiirsato howlgalka ka socda howlgal laga fiirsaday oo meeshuu ku habboon yahay la mariyay inuu noqdo oo aan maatada iyo xoolaha iyo dawaha dadka uu ku dhuunyoonayo aan lagu dhibaataynin intaas weeye waxaan soo jeedinayno waxa kaloon leenahay dadka muslimiinta ah oo wax haysto oo aan ka bilaabo degmadan ku nool dadkii oon baa laynahayo gaaja laynayso inaan u gargaarno oo annagu aan isqaano markaan isqaano inta kalena aan codsi weydiisano inay wax nala qabtaan hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay dibadba kuwa dalka u dhashay oo ku maqan dibidaha waad arkaysaan dadkiini iyo dalkiini kama warla idiin wuxuu ilaahay idan ka soo qaadana waa u baahan yihiin waxaan u gudbay qodobka labaad ee abaarta ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ilaahay naga baxsho abaarta ilaahu abaarta naga saar ilaahu abaarta naga saar ilaahay idankiisa abaartaas waxaanu dalbaynaa dadka islaamka waxaanu dalbaynaa dadka u dhashay gobolkan waxaanu dalbaynaa inta ay dhibayso gaar ahaan dadkii gobolkan u dhashayo waadna maqashaan waadna ogtihiin gobolka waxa ka jiro dadkii wuu baabay gees iyo gees bay abaartu gobolka saameysay ma garanayo waxaad sugaysaan maxamed cabdikariin macalin tv
كلنا أي مجال هذا بين باكو يشان وسير ركتر سند ولد فدرال كصومالي أو ضياش نغن كأي مامول كأي ترياش عيدا كأي قبل كباي يا وحال لغة هذلي وحي وقف صومي وسير هذا عصوب دولد فدرال كصومالي كصعداء مجال هذا بين باي مد يو ضياش عسي حق مامول صومي أنت سد أحد قبل أي وحل سرناينا وركن وحا بين بنا قص ودريوريا هي جا محدين حسني inta magaalada baydhabo gobolka baay ay ku yeesheen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada baydhabo odayaasha dhaqanka saxiixiyasha maamulka saddexda gobol iyo taliska booliska iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha magaalada baydhabo ayaa waxa looga hadlayay waxyaabaha u qabsomay wasiirada xukuumadda ka socday ee loo soo diray inay wada tasho ay ka sameeyaan maamul u sameeynta baay bokol iyo shabeelaha hoose وكلنكو او ساعدو قاتي صحافدنا دبجوغ اي كاهيد ايا وحامركي ويسو ادلادي وحيابيه لوغا هدلي فافاين كسيي وزير كوحيجانك امني قارنك اي حكومة دا سوماليا ابراهيم يرو او اخريي قوانا دي صوابحي مانتا وحاسوبوني مدشير مهيمة وغرعة وهو هاي لوغا حدلايو اما لوغو ولا انسانايو دردرقلينتا قبسوميدا شروينها maamul sameynta arintan dardargelinta waa laga wada arinsaday waxaana lagu tashay in muxuu ahaay ka soo qayb galaan shirka ugu horeenti odayaasha dhaqanka saxiixiyaashi heshiiska soo saaray gudiga farsamada oo golaha wasiiradu ay ku jiraan maamulka gobolka iyo maamulka degmada baydhabo oo kala harsanayn gudoomiyasha xaafadaha ay ka kooban tahay degmada baydhabo ee culimada diinka ahlus sunna wal jamaa dhammaan qaybahaas ayaa ka soo qayb galay hay'adaha amniga heer gobol iyo heer degmo iyagu waa ka soo qayb galeen dadkaas oo dhan waxaa maanta la isugu yimid shirkaas oo dhaca looga arinsanayo dardargelinta muxuu ahay qorsoomidda shirka iyo howlaha la xiriira habka maamul dhisidda lagu gaarayo wasiirka isboortiska ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Khalid Umar Cali ayaa waxa uu sheegay wixii maanta ka bilaabma ay u diyaar garoobeen inay dhisaan maamulka saddexda gobol hadalkeenii muddooyinkii ugu dambeeyay aad ugu badnaa laakiin hadda wixii ka dambeeyay ficil ayuu u socdaa ficil ayuu noqonayaa fankood iyo xoodan waa soo approve gareeyeen waa u diyaar contributionka xukuumaddana waa diyaar waxaan rabnaa marka shaqo wada jir ah in la wada qabto waxa la qabanayna shaqada lagu qabanay inay ahaato dhismaha muhiddin xusni universal tv bay dhabo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa maanta kulan la qaatay madaxda iyo howlwadanada garoonka diyaaradaha adancada international airport dhaqaatiir mas'uuliyiin ka socotay amison iyo xafiiska jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ee soomaaliya kulankaas ayaa ujeedadiisu waxay ahayd wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka dilaaga ee ebola warkan waxa muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed shirkan maanta lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha adancada ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu la qaatay madaxda iyo howlwadeenada garoonka dhaqaatiir iyo mas'uuliyiin ka socotay AMISOM iyo xafiiska ergeega gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxaana kulankan ujeedkiisu ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa cudurka dilaaga ah ee Ebola oo haatan farabaan ku haya wadamo badan oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika dhakhaatiirta caafimaadka ee ka qaybgashay kulankan waxa ay soo jeediyeen talooyin wax ku ool oo ku aadan qaabka looga hortagi karo cudurkan dilaaga waxana ay ballan qaadeen inay shaqaalaha garoonka u sameyn doonaan tababar ku aadan qaabka looga hortagi karo cudurkan shantaas ee leeyahay oo species ka ama maxay tahay shanta nooc laakiin saddexda ugu badan waa saddexda maxay tahay virus oo zaire Ebola virus sudan Ebola virus iyo bandabaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Saciid Jaamac Qorsheel oo gabagabadii goobta hadalka jeeday ayaa waxa uu shaqaalaha iyo madaxda garoonka diyaaradaha kula dardaarmay inay ka feejignaadaan cudurkan in aynu soo sameeyno guud ahaan inagu arintan aynu sida ay tahay uga faa'iideysanay muddada gaaban oo ay nala joogaan qoboradu ayaan ma karnaa inay in fasaxo hawsha soo dhameystirtaan oo soo sameeyaan qorshihii waqtiga ka dhigan lahaydeen
qayb ka mid a garoonka diyaaradaha dancadda ee magaalada muqdisho waxaa haatan ka soconaya dhismaha terminaal cusub oo ay dhisayso dowladda turkiga waxaana wasiirka gaadiidka iyo mas-uuliyiinta garoonka oo goobtaasi kormeer ku tegay ay saxaafadda faahfaahin ka siiyeen qaabka u soconaya dhismaha garoonka saciid jaamac qorsheel wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo hadal kooban saxaafadda siiyey ayaa waxa uu ka warbixiyey xilliga la qorsheynayo inuu soo gabagaboobo dhismaha garoonka tiirarkiisu waa taagan yahay dhulkiisu hoose waa taagan yahay waxa oon harayna waa inadoo maaragtay bisha waxaan filayaa uun sida qorshahayagu hadda yahay hadduu ilaahay nagu garab galo ugu dambayn in bisha november 15-keeda furitaankiisu uu yahay waxa kale oo dhan oo hawl ah socotana waxa weyn waa qurqurxinta laakiin airboardkii asaaskiisii iyo muuqaalkiisii waa sidaad aragtaan aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay axmed cali maxamed universal tv muqdisho wagaag banaanbax markaasi lagu taageerayo howlaha amni sugidda ee ka soconaya magaalada muqdisho ayaa maanta ka dhacay muqdisho oo dadweynaha degmooyinkaasi ka tirsan gobolka banaadir ay isugu soo baxeen ugu dambeyntii daarta daljirka dahsoona waxaana faahfaahinta warkani muqdisho nooga soo diray waryahayaga hani xaaji maxamed shacabka ku nool degmooyinka gobolka banaadir ayaa maanta dibadbax ballaaran oo ay ku taageerayeen howlgallada ay ka wadaan magaalada muqdisho ciidamada dowladda soomaaliya islamarkaana amniga magaalada muqdisho lagu sugayey waxay isugu soo baxeen xarunta daljirka daasoon ee magaalada muqdisho dadweynaha ayaa gacmaha ku sitay boorar ay ku qornaayeen isbeddelka dhinaca ammaanka waa mid ay soo dhoweynayaan shacabka reer muqdisho iyo waxyaabo kale madasha dibadbaxa uu ka socda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya dadaalada ay hadda waddo wasaaradda amniga qaranka dalka iyadoona goobjoog ay ahaayeen madasha mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka madaxda gobolka banaadir iyo guddoomiyihii hore ee degmada warta nabadda ekis wardhiigle iyo ururka haweenka qaranka ugu horan ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyay dibadbaxa marwa sahra cumar maalin oo ku hadlaysay magaca ururada bulshada rayidka ee ka jira magaalada muqdisho haddaa amniga helin caafimaadla ma helaayo waxbarashada ma helaayo muxuu ahaa inta beer la fali maayo waa arkteen hadda meelahaas ay wax ku socoto muxuu ahaa shaqooyinta kaleto dhismaha la qaban maayo inta hadda amniga aan haysana xamar suulisba u aragteen iyose u kala dambeynta xulgashay waxaa kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo in haweenka aad arkaysiin hadda qoraxdaan taagan oo hooyo ah oo wiilka laga wadanaayo oo gabadh laga aroosaayo maklaaan oo maxkas lagu samaynaayo in loogu daryeelo inay amniga ka mid noqoto sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada boondheere ee gobolka banaadir oo aada ugu faraxsanaa sida ay maanta isugu soo abaabuleen dadka reer muqdisho waxaana uu sheegay guddoomiyaha in aan la iska indhitiri karin isbeddelka dhinaca ammaanka ee hadda ka jira magaalada muqdisho sallallahu calayhi wasalam dhammaan ka soo qaybgalayaasha sidaad ugu dhantihiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu run ahaantii aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno dadkii degganaa gobolkan oo dhahaya nabad ayaan rabnaa nabad ayaan rabnaa waxaan doonaynaa in nabadna lagu hoggaamiyo in dowladdu iyo cid walba ay nabadda noo horseedaan diyaar u nahay ayagoo dhahaya inay halkan isugu yimaadaan weliba degmadii nabadda degmadii nabadgelyada degmadii isdhexgalka hani xaaji maxamed universal t v muqdisho wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa xilkiisii maalintii shalay ahay la wareegay oo wasaaraddaasi hoggaanka u qabtay iyadoo markaa xil wareejintana ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo gaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale mar kale wariyahayaga hani xaaji maxamed ayaa warkan muqdisho nooga soo dirtay munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda soomaaliya mudane cali maxamuud maxamed ayaa lagu qabtay maanta gudaha magaalada muqdisho madasha munaasabaddan lagu qabtay ayaa waxaa goobjoog ahaa kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda soomaaliya guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaasi iyo xubno kale ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dalka mudane cabdirashiid faarax cusmaan keliya saacadul wasiir sidii lagu soo dhaweeyaan kuu soo dhaweynaya aniguna wasaaradda anoo afka shaqaalaha ku hadlayana waxaan ballan qaadaynaa inaan har iyo habeen ku garab taagnaano
waajibka qaranka naga saarnay caafimaadkana aan si buuxda aan u qaban doono wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya oo ay hadda hor yaalaan howlo badan ayaa wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya mudane dr ahmed aadan ahmed oo sharaxaya waxyaabihii u qabsomay wasaaradda muddadii ay shaqeynaysay iyo howlaha kale hadda hor yaala madaxa shaqaalaha waad maqleysay hadalkiisii caqabado badan oo dhaqaale iyo waxyaabo badan oo la tabanayo inaad furfurayso ayuu soo jeediyey wixii la tabanayo ee la furfuri karo insha allah ilaadaguna inaad furfurto tabashadu waxaa laga yaabaa inay meel keliya ahayn meelo badan inay yihiin baa laga yaabaa laakiin waxay tahay waa wax meeska imaan doona haddii allah wadala uu yiraahdo ciddii caqabadi ka jirtay ee la furi waayey iyo ciddii kaleba insha allah ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cali maxamuud maxamed waxaynu ahayn dad ku faana shaqa jacaylka hal abuur baynu lahayn wixii ma dhumine weli waa inagu jiraan laakiin waxaa loo baahan yahay hogaamin anigu waxaan idinka ballan qaadayaa hogaamin daacad ah oo cadaalad ku dhisan oon eex iyo qaraabaysi iyo qof jecelaysi lahayn wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda soomaaliya ayaa hadda ka howlgashaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda soomaaliya uu munaasabaddan xiluurajinta ah ku ballanqaaday in dib loo dhisi doono xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka oo hadda ay ku nool yihiin dad danyar ah midda ugu muhiimsan waxa weeye saldhig aynu inagu leenahay inaan yeelano markii aan magacaabidda la sameeyey waxaan yidhi wasaaradda xarunteed xaggee weeye waxaa la yidhi wasaaradda xarunteed ima dhisna wasaaradda arrimaha dibadda ayay meel kaga jirtaa shirkii ugu horreeyey golaha wasiirada aan ka qayb galay waxaa la ii baray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu yidhi barasho wanaagsan waa wasiirkii qoladii nooga jirtay guriga martidu waxay leedahay waqti sidaad ogtihiin la jecel yahay inay kula joogto kabacdi waxaad jeceshaa inay kaa tagto marka aad mar labaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin xilkina maantaan haddii la wareegay ana xaaji maxamed universal tv gudoomiyaha cusub ee gobolka shabeellada dhexe cali cabdulaahi xuseen cali guudlawe ayaa maantay kormeer ku soo kala bixiyey xafiisyada maamulka gobolka iyo difaacyada hore ee ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin duleedka degmada Jowhar isagoo ku baaqay in cadaaladda laga shaqeeyo warkan waxaa Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sibriye kormeerkani gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka shabeellaha dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu maanta ku soo maray guud ahaan xafiisyada maamulka gobolka iyo difaacyada hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedyada degmada Jowhar ayaa waxa ugu kuurgalay habsami u socodka shaqadooda iyo weliba inay bilaaban doonto isla xisaabtan joogta ah gudoomiyaha ayaa guud ahaan xafiisyada uu booqday ku amray in laga shaqeeyo cadaaladda horumarka iyo ammaanka magaalada Jowhar waxa uuna ballan qaaday inuu qalabeyn doono xafiisyadii ay ku howlgali lahaayeen gudoomiyaasha afarta xaafadood ee degmada Jowhar maanta waxaan booqasho ku nimiday aan kormeeraynay qaabka ay u shaqeyso maxkamaddu haddii ay cadaalad darra dhacdo alla waa idinkula xisaabtamayaa bulshadana kalsoonideedaad way haysiin annaguna ka maamul ahaan waa idinkula xisaabtamaynaa ma dhici doonto in cadaalad darra in la sameeyo qofta ay gurigeeda la seexato ciil ma dhacayso qof weliba ee gobolkan ku nool xaqeed ay helaysa haddii ilaahay raalli ka noqdo waa la idinkula xisaabtamayaa waa la dabagelayaa qofta cadaalad darra lagu arko inay samaysana way saameynaysaa xil kasto ay hayso masab kasta ee dowladda ay u hayso erajo kasta ay leedahay cadaalad darra qofti samayso ama dulum samayso cadaaladda horteeda waa loo sinaanaa waana saameynaya haddii ilaahay raalli ka noqdo ninka dembiilaha ee dhibaatada ka shaqeynaya inaad gacan adag asay ku qabatiinaa la rabaa si uu uga qowmameeyo wixii uu galay midka kalentood oo xumo asiga daba taagnay ma uu u quustaa la rabaa inaad gacan adag lagu qabtaa la rabaa magaalada waxaan dareemo weynaa inay howd noqoto qaybo ka mid a horseedii aanta wadaag waxaan aragnaa inay kala go-een waxaan rabnaa marka insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo waa laga howlgelaa waxaan waana la nadiifinaa haddii ilaahay raalli ka noqdo bilicda magaalada insha allah
birigan birigiisa waxaan rajaynaynaa inay sida ahaa jirtay ay noqoto ama ay u dhawaato hadii ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale Sheekh Cismaan Maxamed Maxamuud Cismaan Qaandhow, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, horena u soo noqday guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe xilligii maxkamadihii Islaamka, ayaa kula taliyay guddoomiyaha cusub dhammaystirka maamulka gobolka iyo horumarinta guud ahaan gobolka Shabeellaha dhexe. Marka ugu horreysa, gobolka Shabeellaha dhexe waa gobol leh muhiimado khaas ah oo aad iyo aada u macno weyn. Midda koowaad waxay tahay gobolka Shabeellaha dhexe oo xuduud leeyah oo daris leeyahay caasimadda, waa garbihii caasimaddu ay ku duulaysay oo maaragta qaranka ayuu muhiimad khaasa u leeyahay. Waxaan se kula talinayaa marka ugu horeysa inuu xoogga saaro inuu dhiso hay-adaha maamulka iyo hay-adaha ciidanka waxyaabaha ka dhiman oo dhammaystiro dhismaha. Marka uu dhammaystirana, in hay-ad walba loo hawsheeda inay qabato loo gacan banneeyo oo awood loo siiyo laguna ilaaliyo, maxaa yeelay ninka madaxda isagu ma ahan cidda wax fulinaysa. Ee waxaa laga rabaa ninka madaxda inuu cidda shaqada u dirsanayo doorto iyo inuu ku ilaaliyo. Marka hay-adaha markuu dhiso, waxaan rajeyn in hay-ad walba waajibaadkeeda siiyo. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jowhar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalmahanba booqasho ku joogay deegaano ka tirsan Puntland ayaa maanta lagu sii sagootiyey garoonka diyaaradaha magaalada Galkacyo, iyagoo ku sii jeeday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Galkacyo nooga soo diray wariyahayaga Saciid Nadaro. Baanadan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Galkacyo. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf Haatanna. Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka gobolka Mudug ayaa wafdigan xildhibaanada ku sagootiyey garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Galkacyo. waxaanu maanta gegida diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Galkacyo kasii sagootinaynaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo hawl shaqo u yimid Puntland. waxaan idin leenahay soo dhowaada, sii dhowaada, ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo inay xal waara Soomaaliya sidii loogu heli lahaa qarannimadii Soomaaliyeed iyo haybaddii iyo karaamadii Soomaaliyeed sidii loo wada heli lahaa inuu qof walba ka shaqeeyo. Shaqada xildhibaanadu ay inoo hayaan, haddaan shacabku qaban, haddaan golaha xukuumaddu qaban, haddaan qof walba wax garanaya qaban, haddaan ciidanku qaban, haddaan mas-uul walba qaban, qarannimadeenni iyo sharaftii aynu lahayn soo noqon mayso. Sidaynu qarannimadeenni iyo sharafteenni iyo karaamadeenni u soo ceshan lahayn, waxaa laynoo ka baahan yahay isku duubni iyo wadajir iyo midnimo. Taasaan ummadda Soomaaliyeed ugula dardaarmaynaa. Xildhibaanadana waxaan iyaguna kusii macsalaamaynaynaa, kusii sagootinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed idinkay idin sugaysaa, idinkayna idin dhowraysaa si aad ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo karaamadeedii ugu soo celin lahaydeen. Wafdigan ayaa ka tirsanaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray Puntland kadib markii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqay inay soo gaaraan magaalada madaxda Puntland ee Garoowe si ay u yeeshaan wada tashi. Xildhibaane Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa ka hadlay shirki wada tashiga ahaa ee madaxda Puntland kula yeesheen magaalada Garoowe. Waan isu tagnay annaga iyo dowladdii Puntland, waa wada hadalay, waxay tabanaysay iyo wixii dhan ka wada hadalay, waxna waa isku afgaranay. Waxaan rajaynayaa inaan meel marino sidaad la socotaan historically gobolkan ama degmada iyo wixii la halmaalaba waxay asal u ahaayeen gobonimadoonkii SWL iyo xorriyaddii Soomaaliya. Midnimada ummaddusa wadajirkeeda ayay lagu yaqiinay, sidaa daraaddeed in la ilaaliyo oo saldhig loo noqdo ayaynu ka shaqaynaynaa haddii aan la yidhaaho. Xildhibaanadan oo shan gaari ayaa diyaaraddii wadda waxay u duushay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inay uga sii gudbaan dalka Kenya. Sheikh Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV. xaflad lagu taageerayay horumarka ay gaartay Puntland iyo sanad guuradii 16-aad ee ka soo wareegtay aasaaska Puntland ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay magaalada Perth ee waddankaasi Australia. wariyahayaga Ibrahim Bafo ayaa warkan inoo soo diray. jaaliyadda reer Puntland ee ku nool galbeedka Australia ayaa markii ugu horreysay munaasabad halkan ku qabtay si ay ugu dabaaldegaan horumarka ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka Puntland muddadii 16 sano ay jirtay. Hegsiga siyaasadeed ee dowladda waxay dowladda u gudubtay meeshii awal sometimes macawimada lagu tiirsanaa, in macawimadii ku tiirsanaanteedii laga baxo, waxaa loo gudbay maalgashi iyo horumarin. Maxaa la horumarinayaa? Infrastructure-ka guud sida dekedaha, eraboorada, wadooyinka iyo biyaha. Aniga farxad gaaraba ii tahay
inkastoo hadda nin soomaaliyeed aan ahay oo de dadka soomaaliyeed uu ii siman yahay, haddana waxaan ahay dadka wakhti badan geliyey inaan dalka soomaaliya u shaqeeyo, gaar ahaan gobollada hadda Puntland la yihaahdo ama dowlad goboleedka Puntland waan ka soo shaqeeyey. Qardho ayaa dhiisi ka noqday, gaalkacyo barasaab baan ka noqday. Marka aad bay marka aan qiimo weyn ugu hayaa Puntland. Weligeed waxay ahayd hormuudka arrimo badan oo Soomaaliya ka dhacay. Ay ugu horeyso muxuu ahaa xornimadii Soomaaliya ilaa iyo hadda oo Puntland ay tahay state Soomaaliyeed oo successful ah. Waxa ugu wanaagsan ee bini aadamku u baahan yahay inagu aad u garanayna hadda waa nabad ee Soomaaliya u baahan tahay. Nabadduna waxay ku timaadaa shaqo bini aadamku wada qabto oo laysla qabto. Colaaduna waxay ku timaadaa si fudud oo uu dadku u bilaabo iyagu oon garanaynin waxa ka dhalanaya. Intiinaani raad weyn baad ku leedihiin Puntland, haddaad nabad ka wada shaqaysaanna guul badan baad gaadhaysaan. Aas-aaskii dowlad goboleedka Puntland qurxiyey oo weyneeyey uu xafladda tan sharafta leh u sameeyey, waan u ducaynaynaa, waanan u hambalyaynaynaa, hambalyo ayaan leenahay. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, intaasoo dadweynaha hadday maanta meesha iskugu yimaadeen, aad iyo aad baa horta inaga mahadcelinayaa. Aniga oo ku hadlayo dhammaan afka dhammaan akhyaarta idan soo qabaqaabisay, weliba gabdhaha iyo wiilashaba hadii aa boqoliyo heedha bixitinaa tahay, waxaan ku bidaashay, waan kula balabaya ee birta ah samada duushiyo boodin horay u sii raac oo bayloodka kugu wada bare, waxaad tidhaahdaa berigii wacnaayo baddu ay ku xeerrayd iyo Puntland noo dhiga. Magacay waa Maxamed, waxaana ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool khaasatan jaaliyadda reer Puntland, Australia, Western Australia. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda reer Puntland, shacabkooda iyo Soomaalida dhammaan. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Puntland. Caawa sanad guradii Puntland ayaa halkan ku qaadanay. Hambalyo, hambalyo, waxaan u hambalyeynayaa sanad gurad 16-aad dowladda Puntland guul. Munaasabadii ugu horeysay ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee degan galbeedka Australia sidan oo kale ugu dabaal degaan tan iyo markii la aasaasay Puntland sannadii 1998-dii. Raahin Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia. Mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa waxay dhagax dhigeen maktabad cusub oo cilmiga lagu baran doono oo laga dhagax dhigay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana dhagax dhigaasi ka qayb qaatay wasiirro ka tirsan maamulka Jubba. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sharma Arke. Mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa maanta waxay dhagax dhigeen goob ama library ay wax ku akhristaan aqoonyahanada, isla markaana ay halkaasi u noqoto mid hooyo ah dadka u saaxiibka ah aqoonta. Waxaana aad u soo dhaweeyay dhagax dhigani bulshada ku dhaqan Jubbooyinka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo in badan sugaya in loo dhiso library ama goob ay wax ku akhristaan ama kulan u noqoto aqoonyahanada Jubbooyinka. Goobtani la dhagax dhiga ayaa ah mid lagu akhrisan doono buugaagta cilmiga lagu barto iyo weliba kuwa taariikhiga ah. Waxaana dhagax dhigay wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed ee maamulka Jubba. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jeneraal Maxamed Warsame Darwiish. Ilaahay baa mahad iska leh maanta in la dhisayo dadkii koobaad ee xilligii intii la burburay wixii ka dambeeyay Kismaayo. Annagana aad baan ugu faraxsannahay, waana la shaqaynaynaa insha allahu tacaala, waana la shaqaynaynaa, waana ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa waqtiga kan ku xigana inuu noqon doono waqti annagoo intii la dhammeeyey furayna inay insha allahu tacaala soo baxdo. Aad baa u mahadsantihiin. Library looga faa'iidaysto. Library-gu waa meel nolola oo aqoonta lagu aruuriyo iyo taariikhda dalkaas iyo deegaanka. Waxa la leeyahay macluumaad looga baahdo oo meeshii loo doonan lahaa weeye. Waxaan runtii dowladdu ay garatay in la siiyo dhulka oo horey u ahaan jiray guriga duqa magaalada. Waxay iyaguna diyaar u yihiin inay bilaabaan dhismihii iyo diyaarintii.
كهم معلومات وكلا تناك بعد إكراديان. سيدو كلا وحاجاب تكه اللي عبد الرشيد محمد علي أو كترسن سومالي فاميلي سيرفيس إسلام أركانا جاب تني كتل مع ماي إن أي تهيمد أمهم أقول يهنا ذا قبل ذا تبوين كا. نحن أقول فرح سنة إن دمان مدحوينا كلنا دمان وسيرة إن وسيرة كارك أو قصيصة إن أي مش أنا أركان مش أبوها بوم أو لايبراري لقد إن أي تهي annaguna urkan had ka hor ka soo sameeyay meelo badan sida Gorowe boosaaso ee library lamida waxaanu go'aansanay annagoo magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ka samayn karna in markuu ugu horeeyay in kan mid lamida aan ismaay ka hirgelin Sharmaarka Deeq Cabdi TV ga caalamiga Universal magaalada Kismaayo Bahda Sportiska Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Britain oo horkacayay Axmed Nuur Sayga Ruushka ayaa waxay tacsi u dirayaan dhammaan baahweynta Sportiska Soomaaliyeed ee ku nool adduunweynaha iyagoo uga tacsiyeenaya geeridii ku timid marxuumiinta kala ah Abdul Qadir Soomare iyo Daahir Cismaan Gacmey waxana ay Ilaahay Subhanahu wa Ta'ala uga barayaan inuu naxariistii janna ka waraabiyo Samir iyo Iimaan uu ka siiyo umada Soomaaliyeed taasidaasi ay dirayeen bahda sportiska Soomaaliyeed oo maanta ugu soo booqday xaruntan televisionka Universal ee magaalada London waxa ay u dhacday sida tan Allaahu wa inna ilayhi raji'un anoo ku hadlayo magaca bahweynta sportiska waxa maanta tacsi halkan aan uga direyna Daahir Cismaan oo Daahir Gacmey loo yaqaan iyo Cabdiqaadir Xuseen Bootan Soomare waxaan u leenahay Ilaahay jannada firdowso ah ka waraabiyo bahda sportkana Samir Iimaan ka sii heladi uu ka geeriyooday guud ahaanba بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون عن هالكان أو تعسينا أنا وقاضي هي مجمع عيارتي دي هراء الصوماليات قيب كستوا كعيارينه ملك سيك جو عندنا ده قاضي مجمع تي في عالمي يونيفرسال قارحان برنامج كفقدات عياره وحن أدي أد عن تعسين وين أقدرنا دمان إهلذي إقرابذي يباوين تسبورت جميع العالمي جو عندنا ده تعسين كتمت جريدي كتمت مرحون عبد الغادر حسين بوتان السومري iyo Daahir Cismaan Faarax in tacsiyaasna waxaan rajaynaynaa meel Alla duuyada meel kasta ay ka joogan umada Soomaaliyeed iyo ciyaartoydii horeba in Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo aamiin bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajiuun waxaan Ilaahay subhaanahu wa ta'aala jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo uga baryayna labadii haliyay marxuum walaalaheen ahay sportiga aadka ugu weynaa naga baxay Cabdi Qadir Xuseen Bootan iyo Daahir Cismaan Faarax labadaba jannatul firdowsa ilaahay ka waraabi aamiin bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilaahi raji'uun waxaan halkan ugu tacsiinayaa maaragtay asxaabtii ehladii ay ka geeriyoodeen iyo qoysaskii caruurta ay ka geeriyoodeen haliyadii sporti Cabdi Qadir Xuseen Bootan Soomare iyo Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacmey oo ahaa maaragtay labadaba ay ahaayeen laba lajan oo maaragtay sportiga taariikh weyn ku lahaa magaaladan aan deganahay waddanka London ee maaragtay ina la deganahay markay geeridooda waxaan leeyahay maaragtay intay ka tageen Samir Iimaan Allah ka siiyo annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo dhamaanteenana maaragtay kuwii maaragtay waadiga janna ku kulma Allah naga dhigo Samir Iimaan Allah naga siiyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون أنا يوكو هدلايا مقع مامولكا يونيفرسال تي في ورياشا بهذا إسبورتيكا وحان هل كان تحسي أغدريا دمان قويسكا يوهل هذا إسبورتيكا يوكوكالنو لأدوينها جيريدي نحن تلايدي كوكالا تيميت لابد مرحون عبد القادر حسين بوتان إسو مري إيو داهر عثمان فارح داهر قعمي وحان أورجينا يا جنة دي فردوسا إنتي أكتغي إنتي أكتغينا وحان ليا هاي سمري إما إذاك السيو آمين shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud iyadoo shilkaasina uu ku geeriyooday hal ruux oo ka mid ah rakaabkii saarnaa gaarigaasi tiro kale wadadana ay ku dhaawacmeen dadka dhaawaca ayaa waxa la soo gaarsiiyay isbitaalka magaalada Cadaado warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud oo aadan shilkan gaari ayaa ka dhacay deegaanka Tuulo Sarmaan oo dhanka galbeed 35 km kaga beegan magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday ilaa hal ruux tiro intaasii ka badan dhaawacyo ayaa ka soo gaaray
gaariga shilka gala ayaa waxaa nuuciisu ahaa nuuca ay soomaalidu u taqaanan nooxada, waxaana dadkii ku dhaawacmay shilka gaari lasoo gaarsiiyey isbitaalka dhexe ee magaalada Cadaado. Dr Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada dadka ku waxyeelooba shilka iyo sidoo kaleeto xaaladooda caafimaad. Shilkaas waxaa ku waxyeeloobay lix qof ayaa saaran gaariga. Lixdii qof waxay ahaayeen hal dumar iyo shan raga. Qofkii dumarka ahaa waa allahu naxariisto, waxaa ina allah wana ilaahi rajcuna u taxsiinaynaa. Lixdii shantii qof oo ragga ahayd, qof ugu fiicnaa marka hore isla markii isbitaalku ka baxay, qofkii darawalkii gaarigana hadda kooma ku jiraa. Saddexdii kale way fiican yihiin, xaaladdu waa degan tahay isbitaalka. Wallaahi dabcan meesha waa dareemi kartaa meel xoogaa fog ayay ahayd. Raacitaan zaa'ida ma gelin, adiga laba saacaa wala shanti kadib waa loo keenay. Intii tabarteena waa dadaalnay, waxaan aan badbaadin karna waa badbaadinay. Qofkaas markaa waa ka xunay inuu naga dhinto, ilaahay haa u naxariis. Maya hadda lafa aan sheegi karno oo jabay, adiga ninka darawalka ah intii jabay laakiin wax kalaa lafashada ma jiraan. Shilalka noocani oo kaleeta ayaa kusoo laalaabtay gobollada dalka, iyagoona intooda badan loo aaneeyo waddooyinka oo xun iyo sidoo kaleeta darawallada oo gaadiidka aad u kaxeeya. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal. Kooxa maleeshiyo isbahaystay oo dagaal kula jiray maleeshiyada kale ee qabiilka Sintan oo horey gacanta ugu haystay garoonka diyaaradaha ee waddankaasi Liibiya xaruntiisa ku yaalla ee lagu magacaabo Tripoli International Airport ayaa maleeshiyooyinka isbahaysta ay haatan kala wareegeen kooxdii horey ugu haysay gacanta, iyadoo dagaalo ku dhawaad muddo bila soconaya halkaasi ay ka jiraan. Kooxahan islaamiyiinta ah ayaa waxa ay ka yimaadeen magaalada Misraad iyo magaalooyin kale, waxaana ay la wareegeen oo ay qabiilkaasi maleeshiyada lagu magacaabo Sintan ay kala wareegeen garoonkaasi, kuwaas oo muddo saddex sanaa gacanta ku hayay. Baarlamaanka cusub ee waddanka Liibiya ayaa si weyn uga soo horjeeda kooxaha islaamiyiinta, isla markaasina waxa uu cambaareeyey qabsiga ama la wareegida ay la wareegeen garoonkaasi diyaaradaha ee caalamiga ee ku yaala magaalada Tripoli. Rabshadaha ka dhacaya waddankaasi Liibiya ayaa waxa ay u dhexeeyeen kooxa iska soo horjeeda oo markii hore iyagu u baahaysnaa inay xukunka ka tuuraan hoggaamiyihii waddankaasi muddada dheer soo maamulayay Muammar Qadaafi, kuwaas oo xukunka ka tuuray sanadkii 2011 kacdoon waddankaasi ka dhacay. Garoonka diyaaradaha ee ku yaala waddankaasi Liibiya ayaa waxa haatan uu ahaa mid xiran muddo badan oo bila ah kadib markii dagaalo halkaasi ay ka dhaxayeen. Boqolaal ruux ayaa ku dhimantay dagaalka halkaasi ka qarxay, oo dagaalkaasina uu qarxay bishii Julaay, iyadoo oo malaayiin doolar hanti gaaraysana halkaasi ay ku burburtay. Waruuxii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Studioha magaalada London aa idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Saalamiin. Waa naga intaa tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.